dhulkan ku yaala xaafada Baarsiigo ee magaalada Burco ayaa shacabka degan xaafadaasi waxay sheegeen in dawladda hoose degmada Burco iibisay dhulkan danta guud aha oo ay ku ururin jireen qashinka isla markaana halkaas dawladda hoose ka qaadi jirtay hadaan dadweynahay anagu raali kama lihin wadooyinka la xidhayo raali kama lihin hadaan dadweynahay ka qabta dawladda dhanka kale gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Togdheer ayaa dawladda hoose degmada Burco ku dhalilay dhulka danta guuda halkan waxaan doonayaa maanta inaan kaga hadlo gobolkan Togdheer gaar ahaan magaalada Burco waxa ka jira arrin aad iyo aad u adag oo ah wadooyinkii iyo dhulalkii danta guud ahaa ee yareeyay farakuturiska ee magaalada ku hadhay oo sifo kasta loo maree dawladdii hoose ay si khaldan u isticmaalayso kadimadii iyo dariiqyadii yareeyay la marayay bilaadanku isaga tallaabayayna la gooyay iyadoo magaalooyinkii gaadiidka ku soo farabadanayaan oo gawaadhidii aad u badan tahay oo dadkii aad u badan yahay ayaa haddana waxaa jirta dariiq yar oo kasta oo bannaana oo la mari jiray in la xidho dariiqa aan hadda doonayo inaan ka hadlo waxa weeye waa Baarsiiga weeye horaa dariiqii hore loo gooyay oo meelo wadooyina looga dhisay maxay ay tooyeen looga sameeyay guryo baaqiga yaraay hadhay ee bulshada maraysay ayaa imikara la gooyay waxaan baaq u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha oo ay hoos yimaadaan dowladaha hoose waxaan baaq u dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaan baaqay labaadna u dirayaa barasaba gobolka Togdheer waxaan leeyahay haddii dawladda hoose ay ku xadgudubto shuruucda iyo nidaamka dhulka waxa u qaabilsan oo iyaga xukuma wasaaradda arrimaha gudaha waxa jaangooynta iyo dhulaynta dhulka qaabilsan wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta waxaan leenahay wasaaradaha ku shaqada leh ha soo farageliyaan dhulkan sida sharci darrada loo dhisayo mahad cali goodir star tv burco